jilaaga caanka ah ee reer hindiya Amitabh Bachchan oo Soomaalidu ay u taqaano Cali Dheere ayaa ka qayb galay aaska Shetal Jain oo xogeyntiisii ahaa muddo ka badan 30 sanadood. Bachchan oo ay weheliyeen jilayaal kale ayaa maqrinimadii Sabtidii tegay goobtii taxsida, waxaanu muujiyey siduu uga murugaysan yahay geerida ku timid Shetal oo aad ay isugu dhowaayeen. Sawiro uu shaaciyey telefishinka NDTV ayaa sidoo kale lagu arkayey Abhishek Bachchan oo ah wiilka Cali Dheere iyo xaaskiisii Aishwarya Rai oo aabahood ku wehelinayay munaasabaddaasi oo ka dhacday magaalada Mumbai ee dalkaasi India. Jilayaal caan ahaa ayaa sidoo kale ku sugnaa goobta taxsida, waxaanay sagootintii ugu dambeysay u sameeyeen Shetal Jain oo ahaa soo saare filim oo aad marka looga yaqiinay dalka India iyo meelo badan oo ka mid ah caalamka. Mr. Jain oo muddo gaaban xanuunsanaa ayaa ku geeriyooday isbitaalka lagula tacaalayay xaaladiisa. Bogga rasmiga ah ee uu Bachchan ku leeyahay internetka ayaa lagu soo qoray Shetal Jain oo ahaa maamulahaygii islamarkaana xoghaye ii ahaa xaaladihii adkaa iyo kuwii sahlanaaba ayaa saaka isbitaalka ugu geeriyooday xanuun daran oo muddo gaaban hayay. Waxaa naga baxay nin ku dhowaad 40 sano qayb ka ahaa qoyskeena. Waxa uu ahaa 77 sano jir. Aaskiisana waxaa Sabtidii lagu sameeyey qubuuraha Bhawan Hanis ee ku yaala xaafadda Vail Bar ee magaalada Mumbai. Shetal Jain oo ilaa iyo intii uu dhimanayay ahaa maamulka khaaska ah ee Amitabh Bachchan ayaa sidoo kale soo saare ka ahaa Bad Mian Chote Mian oo ay sanadii 1989 isla jileen Amitabh Bachchan iyo Govinda. Qoraal uu Amitabh Bachchan ugu baroordiiqayay saaxiibkiisii ayuu sidoo kale ku yiri, waxa uu muddo ku dhowaad 40 sano iga qaaday culayskii hawsheyda isagoo si hufan oo heer sare ah u gudanayay shaqada. Maantana aniga ayaa meydkiisii u qaaday safarkii ugu dambeeyay. Rugcadaagan muddada dheer ku soo jiray jilista filimada ayaa ammaan dheer u jeediyey maamulihii sii geeriyooday, waxaanu sheegay in uu weligiis xusuusnaan doono oo uusan iloobi doonin. Jilaaga kale ee caanka ah ee lagu magacaabo Anubam Kher oo ay Soomaalidu u garanayaan Awbaska ayaa baroordiiqda ku saabsan geerida Shetal Jain soo dhigay bartiisa Twitterka uu ku leeyahay, waxaan ka murugooday inaan ogaaday geerida soo saare Shetal Jain. Waxaan aqnaray muddo dheer inuu ahaa xogayaha Mr. Bachchan. Wuxuu ahaa nin aad u sharaf badan oo akhlaaq fiican leh. Alla samir ha ka siiyo qoyskii ayuu raaciyey. Anubam Kher Awbaska ayaa qudhiisa waxa uu ku jiray filimkii Bade Mian Chote Mian uu soo saaraha ka ahaa Mr. Jain. Fadlan subscribe leh, like na saar channelkan si aad ula socoto warbixinada aynu kuu soo gudbin doono insha Allah.